bismillaahi raxmaani raxiim asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu daawadayaal meelbuu caalamka aad ka joogtaan kuna soo dhowaada warka soomaali kebol oo xilligan idinkaaga imaanaya studiyaha magaalada nairobi anigoo cabdulaahi axmed cali ayaana u diyaara qodobada wararka xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda soomaaliya ayaa qorsheynaysa inay soo daabacdo lacag cusub oo gaaraya 5,000 ilaa 10,000 oo lacagta shilinka soomaaliga maamulka iyo ardayda jaamacadda city ayaa waxay deeq afurin ay u sameeyeen dadka danyarta ee ku nool magaalada muqdisho ciidamada xoogga dalka soomaaliya oo kaashanaya ciidamada maamulka jubbaland ayaa waxay dib ugu laabteen deegaanka barsanguuni iyo tuulooyin kale oo hoos yimaada deegaankaasi oo shalay gelinkii dambe ay ka baxeen dhallinyarada ubaxa caasimadda ayaa deeq lacag iyo afurin isugu jirta waxay gaarsiiyeen naafada xoogga dalka ee ku jira cisbitaalka martini magaalada beledweyne waxaa laga dareemayaa u diyaar garowga maalinta ciidulfitriga qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warka haddii eba ka raalli noqdo u diyaar garooba goor dhow balse ku soo dhowaada khadaraadiga bulshada